saaxiibayaal halkan waa telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Mareykanka oo soo dhowaada barnaamijkeena wararka ee aynu ku soo qaadanno wararkii ugu xiisaha badnaa uguna dambeeyey ee ka dhaca caalamka iyo dalka. Qodobada ugu doorkaroon maanta waxaa ka mid a: Cali Guudlaawe oo wadahadal u furay beelo ku dagaalamay shabeelaha dhexe; Al-Shabaab oo dad shacab ah ku rasaasayay gobolka Gedo; weerar ka dhacay dalka Suuriya; Antonio Guterres oo magacaabay ku-xigeenka wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya; shirka madasha aragti wadaha go'o galay maalinkii labaad. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka wararka ee telefishinka caalamiga Native Somali TV. Maalinimadu waa Khamiis, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 13 December sanadka sii dhammaanaya 2020. Kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Ugu horreyn aynu ku bilaawnay Cali Guudlaawe oo wadahadal u furay beelo ku dagaalamay shabeelaha dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa magaalada Jowhar ka furay shirka nabadaynta iyo dib u heshiisiinta beelo walaalo ah oo maalmo ka hor ku dagaalamay deegaanka Burdheere ee degmada Cadale. Madaxweynaha ayaa ka codsaday waxgaradka iyo aqoon-yahanada beelahan in ay ka dhabeeyaan nabadaynta iyo soo afjaridda colaadahan daba dheeraatay oo galaafatay nolosha dad badan. Sidoo kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii loo dhammayn lahaa colaadahan, isla markaasna ay ka hortegi doonaan wax kasta oo keeni kara dagaal beledyo, isaga oo sheegay in shirkani uu socon doono ilaa iyo xal waara laga gaarayo. Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ku soo aadaya xilli qaybo ka mid a deegaanada maamulkaasi ay ka taagan yihiin dagaal beeleedyo iyadoo dad badan lagu dilay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo Axmed Madobe oo kulan ku yeeshay Garowe, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guleyd Khadar iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, iyagoo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed uu xilligan maraya dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Warar lagu kalsoonaan kara ayaa soo sheegaya in kulankan uu ka dhacay hooyga uu Garowe ka degan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guleyd Khadar, waxaana ku booqday Axmed Madobe. Waxaa hooyga aan ka deganahay caasimada Puntland ee Garowe ugu soo booqday madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe, ayuu yiri Mahdi Maxamed Guleyd Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya. Dhanka kale, Al-Shabaab oo dad shacab ah ku rasaaseeyay gobolka Gedo. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay weerar ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen gaare ay saarnaayeen dad shacab ah oo xilligaasi marayay duleydka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Gaarigani oo ka baxay degmada Luuq ayaa waxaa la sheegay inuu ku sii jeeday magaalada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbahaari. Inta la xaqiijiyay, 2 qofood ayaa ku geeriyootay halka 3 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay goobjoogayaal iyo xaqiijiyeen. Wararka ayaa intaa ku sii daraya in meydadka iyo dadkii ku dhaawacmay rasaastaasi la geeyey degmada Luuq ee gobolka Gedo. Lama oga sababta ka dambeysa weerarkan ay Al-Shabaab ku qaadeen gaarigan ay saarnaayeen dadka shacabka ah. Ma jiro wax war oo ka soo baxay maamulka gobolka Gedo ay uga hadlayaan khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Geesta kale, shirka madasha aragti wadaaga oo galay maalintii labaad. Shirka madasha aragti wadaaga ee ka soconaya magaalada Garowe ayaa galay maalinkii labaad, waxaana maanta madasha khudbada ka jeediyey madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo madax kale oo ka qayb galay shirkaasi. Sidoo kale, waxaa maanta kulamo gaargaara ku yeeshay magaalada Garowe madaxda ka qayb galaysa kulankan, iyaga oo si weyn uga hadlaya xaaladda kala guurka ee uu xilligan maraya dalka Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. Lama oga in maanta uu ku ekaa shirkan amaba la soo gebagebeeyey, balse waxaa suurtagal ah in maalinimada berita ah shirkan uu halkiisa kasii socdo. Dooda shirka sanadkan ayaa ku qotuntay sidee looga bixi karaa ku meel gaarnimada daba dheeraatay sanadka 2025. Shirkan ayaa waxaa qayb ka madaxda ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyneyaal hore oo Soomaaliya iyo Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ka tirsan dowladaha xubnaha ka ah federaalka, mas-uuliyiin ka socda bulshada rayidka, culimaa wadiin, aqoon-yahanno, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kale. Madasha Heritage waxaa sanadkan looga doodayaa xaasilinta dalka, dhammaystirka dastuurka, qabasho doorasho qof iyo cod sanada 2025, iyo yigleelidda nidaam federaal oo shaqeeya. Antonio Guterres oo magacaabay ku-xigeenka wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya,
xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa u magacaabay Anita Kiki Gabeho oo reer Ghana inay noqoto ku xigeenka cusub ee ergeyga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Mrs. Gabeho ayaa xilkan kala wareegaysa Rizadon Sinenanga oo reer Zimbabwe ah oo loo magacaabay kaaliyaha xogayaha guud iyo isku duwaha howlgallada ee xafiiska taageerada qaramada midoobay ee Liibiya magacoodun loo soo gaabiyo UNSMIL. Antonio Guterres ayaa ugu mahadceliyey Mr. Rizadon shaqada iyo dadaalkii ee uu ku tabarucay shaqada qaramada midoobay ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, weerar ka dhacay dalka Syria. Weerar ka dhacay gobolka Deir al-Zuri ee dalka Suuriya ayaa la sheegayaa in lagu dilay ugu yaraan 28 qofood. Warbaahinta dowladda Suuriya ayaa baahiyey weerar ka dhacay gobolka Deir al-Zur oo ku yaala bariga Suuriya in lala beegsaday basas ay ciidamo saarnaayeen, dadka ku dhintayna ay ciidamo u badan yihiin, inkastoo ay dad shacab ay ku jiraan, balse ila wareedyo madax bannaan ayaa waxa ay sheegayaan in dadka weerarkani lagu dilay kulligood ay yihiin askarta dowladda Suuriya. Ilaa iyo hadda ma jirto cid weerarkaasi sheegatay. Kooxaha la socota arrimaha xuquuqda aadanaha ee dalka Suuriya oo fadhigoodu yahay dalka Britain waxa ay sheegeen in tirada dhimashada ay gaarayso 37 askari. Weerarkan ay geysteen ururka isu magacaabay dowladda Islaamka ee ISIS. Kooxo ila wareedyo ku sugan gudaha Suuriya soo xigtay waxa ay sheegeen in weerarku uu ahaa mid si weyn loogu qorsheeyey oo ay maleeshiyaadka ISIS la beegsadeen 3 bas oo ay saarnaayeen ciidamo iyo maleeshiyaad daacad u ah dowladda Suuriya, halka wakaaladda wararka ee Reuters ay sheegtay dadka weerarkaasi lagu dilay dhammaantood ay yihiin ciidamada dowladda. Aagu weerarkaasi ka dhacay oo u dhow magaalada qadiimka ee lagu magacaabo Belmar ayaa ah deegaan uu inta badan iska horimaad ku dhex maro ciidamada dowladda Bashar al-Assad iyo dagaalamayaasha ISIS. Sanadkii 2014 ISIS ayaa gacanta ku haysay dhulka masaafadiisu gaarayso 88,000 kiilomitir isku wareega oo ku teedsan deegaanada Suuriya ilaa iyo bariga Ciraaq. saaxiibada qiimaha badan guud ahaan waa inaga inta barnaamijka wararka iyagoo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee STV xaruntiisa dalka Maraykanka. Barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ibrahim Jimunia, tan iyo barnaamijka midlacina noola kulante. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.